dhulkaba laga goobayo ubax gaar ahoo baar guduudan iyo go'yaal shaalabaan guudka ku sudhnee adiguna guddoon ku soo dhawow gobolka ohio gaar ahaan columbus waan ku soo dhawaynayaa aad iyo aad baan ku salaamaynaa waanu ku faraxsanahay inaan maanta ku aragno alxamdulilah gabdho badan oo wadaadaa jooga kamarada ka cararayaan soomaali maanta meesha way soo buuxisay waxaanu leenahay nimcaan barafka iyo qabowga iyo dhaxanta iyo maad aragtay rafka maraykanka nagula soo dhawowdo aad iyo aad baa mahadsantahay safiya maasha allah marka koowaad iyo mar labaad mar saddexaadba ilaahay baa mahadsan kale nabad keenay ohio marka xiga waxaan aad iyo aad u salaamayaa bulshada qaaliga igu soo dhaweysay garoonka run ahaantii safarku aad buu dheeraa waa xoogaha daal badan waa jira laakiinse markaad arkay waxaad moodaa inaan dibaan freshan ka soo noqday boqolkiiba boqol waad salaamayaa jidkaad soo martay iyo coronaviruska nooga hore markaad soo fadhiistay ma lagu buufiyey horta buufiska waxaa ka daranba waa lakala cabsanayaa cid la hadlaysa cid salaamaysa laba qof oo iskusoo dhawaanaya ma jirto ahaanti waa cabsi badan jirtaymaanta xag isma siinin adiga laakiin kalgacaylan kuu qabno maan adigoo weliba africa ka yimid oo ethiopia soo maray maan xag kuu siinay aad baa mahadsantay safiya walaal nimcaan kusoo dhawow columbus ohio dadkaa ku soo dhawo maanta oo dhan saasaa lagu sugayey oo waa lagu waxaa la lahaa kaas ma nimcaan hilaacba kaas ma nimcaan hilaacba marka uu kusoo dhaweynna waxaa la yidhi qalbi fulan baa la galaa ee guri furan lama galo soo qalbiyadeedaa gashay soo waxaan ku leenahay welcome to columbus ohio aad iyo aad baad mahadsantihiin run ahaantii farxadda iyo jawiga aan ku jiro ma qiyaasi karo sida sharafta leed soo dhaweyseen iyo calanka igu soo dhaweyseen oo idinku raacelinayaa bismillaah maanta waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeen nimcaan cabdiraxmaan xasan ilaac oo ku soo dhaweynna magaalada columbus waxaan leenahay soo dhawow waxaad ku soo dhawaataa magaaladaadii waxaad ku soo dhawaataa dadku jecel dhammaan ummadda oo dhan aday ku sugaysay soo dhawow baan ku leenahay nimcaan walaal ku soo dhawow magaalada columbus assalaamu calaykum magacaygu waa cafitaax halkan waxaan ku soo dhaweynaa fanaankeena weyne cabdiraxmaan nimcaan ilaac oo waxaan leenahay kusoo dhawo dadkaaga dalkaaga waxaan leenahay welcome to america soo shacbaynu halkan diyaar bay kuwa yihiin adaan ku sugaynaa welcome to openheim bismillaahi raxmaan raxiim maanta halkan waxaan kusoo dhawaynaynaa waxaan kusoo dhawaynaynaa nimcaan cabdiraxmaan xasan hilaac waxaanu leenahay nimcaanow soo dhawow waxaanu leenahay nabad iyo nolol iyo naxariis iyaan kugu soo dhawaynaynaa ee soo dhawow walaalkayga qaaliga waanana ku jecelnahay welcome bismillaahi raxmaan raxiim anigoo ah magacaygu yahay faadume hindi waxaan deganahay magaalada columbus ohio waxaan halkan u taaganahay airbootkan inaan ku soo dhaweeyo fanaanka weyn ee nimcaan hilaac welcome columbus baan ku leeyahay ku soo dhawow gacmo furan iyo weji furan united state ku soo dhawow waan kugu soo dhaweynaynaa waxaanuna waxaasoo dadii waxay u taagan yihiin oo soomaalida ah oo dhan inay soo dhaweeyaan nimcaan hilaac welcome maanta waxaan soo dhaweynaa walaalkii nimcaan hilaac oo kusoo dhaweynaa columbus ohio waxaan leenaa walaal soo dhawo ku soo dhawo dadkaagii ku soo dhawo columbus ohio waxaa la yidhi guri furan lama gale qalbi furan baa la galaa marka
kachadiyo haradkiyo dudurada nahaystiyo kajadiyo haradkiyo dudurada nahaystiyo heywan basaasne rahabad roolkiyo hantidiyo barwaaqada ebe no hos digay walaga habsame ora habdrol kiyo hantidiyo